xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn ugu qabtay hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Daladaha ay ku midoobeen Saymo Haydo Tala Wanaag iyo kooxda kubadda cagta ee Senegal oo ka dhisan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga kulmiye Aana Musharax madaxtinimo xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo badi mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi haween, dhalinyaro, marti sharaf kale iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga kulmiye, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxay ka jiraan degmada Mugga iyo Miisaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuleh, xisbiga kulmiyena kuleh, gobolka Maroodi Jeexna kuleh, Hargeysana kuleh ee la yidhaahdo Axmed Dhagax. Way la ognahay oo degmada Axmed Dhagax iyo deegaanada iyo ku xeeran iyo dadweynaha ku nool ee degani wax badan bay ka soo tareen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, hadday tahay halgankii dib u horeynta dalkan ee sanad iyo hadday tahay horumarintii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa dad ku sultan oo wax badanna ku soo darsaday, imigana u diyaara inay xusbigooda kulmiye ay ka dhex arkayaan astaantii halganka, ay ka arkayaan astaantii horumarka, ay ka arkayaan dadkii waddankan iyo dalkan iyo dadkanba. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya daladahaasi ku soo biiray xisbiga kulmiye iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye. Iyagu hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa: inaanu si mugle oo baaxad iyo cudud leh ugu soo biirnay xisbiga kulmiye, lana garab taagannahay hiiliyaho iyo cududayada oo dhammaystiranba aanu loo garab taagannahay. Dafta ku xigta lagu kabaa muusow garabkaaga iyo gaashaankaaga ayaanu nahay annagoo weliba degna gobollo badan oo degna Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Dhaadmareed, garab iyo gaashaan ma waynu kula garab taagan nahay muuse. Taageeradan ayni waxay ku soo barbaartay taageeradii xisbiga kulmiyeen oo ka mid a dhalinyaradii dhistay codkooda sida hagar la'aanta ula berber istaagay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, inaanay tacabkoodii maanta baalmarine ay yidhaahdeen xisbiga tacabkayagii iyo taageeradii horeba ay ku jirtay ee xisbiga kulmiye ayaanu mar labaad muujinaynaa inaanu hiil iyo hooba la berber taagan. Himilo oo aad garanaysaan in iyo labaatankanaade ka sii aasaasma oo hadday madaxdooda noqoto iyo intooda badanba aan macalinu ahaa, waxaan leeyahay wax balanteenu maanta waxa weeyaan waa kulmiye haweenku runtii iyo dhallinyaradu waa waxa xisbi kiciya, waa waxa dowladnimada sameeya. Raggu weliba waaweyni iyagu awoodda sare ubay la yimaadaan, iyo markuu qofku madax noqdo kaalintay geli lahaayeen. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, ogow dhallinyaro iyo dumarba labadaba ogow, run ahaantii kuwaasaad garabkaaga weyneen ugu yimid, oo gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax oo tiir muhiima ka ah marka taariikhda dib u raacdo iyo marka imiga la joogaba, hadday siyaasad tahay, hadday dalka dib u dhiskiisa tahay, iyo hadday halgankii tahay. Runtii waynu soo kala horeynay, aniga lafteedu maalmaha niga soo horeeyey, waxaantiisa inaan ahaa astaantii xisbigii la odhan jiray wadani. Maanta aynu ka mid ahay xisbiga kulmiye, taasi waxay keentay debiyo meel godan bay iskugu yimaadaan, afafaalaha guushana wuu muuqdaa. Axdeen kulmiye halgan badan baa soo gasheen, codkiina iyo cududiina iyo caqligiina iyo taageeradiina siyaasadeedba waa siiseen. Laga soo bilaabo maalintii aasaaskii ururada sanadkii 2002 markii la aasaasayay ururada, waxaa buddhigu ahaa inuu xisbiga kulmiye soo baxo. Waxa weeyaan idinka ayaa ahaydeen runtii marka loo hadlo. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye Aana Musharax madaxtinimo xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isagu u mahad celiyay taageerayaasha kala duwan ee ku soo biiray xisbigaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: oo qabsada dad ka xoroobay
waxay ka horreeyeen inay iyagu kala shaqeeyaan oo ay kala qabqabnaadaan oo haddii ay kooxi tallaabo qaado uu ka kala maxay ujeedaa haddaynu reer kulmiye nahay waa inaynu qodobka ka xorownaa oo qofku uu ku dhaataa kulmiye la wiicado ilaa qowl ah oo uu noqdaa hankiisa iyo fishankiisu mid ka sarreeya xaafad jilib qabiil iyo deegaan yar oo markuu qofka kulmiye hadlaayo oo uu doonayo inuu wax qabto ama dhibaato xalliyo waa inuu kor wax ka eega ee aanu meel gaaban ka eegin. Mise Jaamac Xuseen, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.